daawadayaal ku soo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada Baraarug News.net oo aan ugu soo gudbino qaabkii dacwadii maanta ay u dhacday boqor Ismaal Buurmadow aan ku hurgalay ilaa caawa. Ismaal Buurmadow ayaa toddobaadkan u dambeeyay waxa ciidamada booliska Somaliland ay ka soo qabteen gudaha magaalada Hargeysa hase yeeshee boqorka ayaa markii uu maalin ku xidhnaa jeelka waxa damintay xildhibaan ruush oo ka soo xildhibaan aqal ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland hase yeeshee boqor Ismaal Buurmadow ayaa saaka waxa loogu yeelay ama dacwadiisii ay ka furantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. boqor Ismaal Buurmadow ayaa waxa markii maxkamadda ay u yeedhay oo ka telefoon ay kula hadashay isaga iyo xildhibaankii damintay iyo oo halka xiligaas ay boqor Ismaal Buurmadow ay saaka u soo raaceen maxkamadda qaar kamid ah ehelada iyo dad kale oo kamid ah saaxiibadii iyo xildhibaankii isagu laftigiisu damintay boqor Ismaal Buurmadow maalintii hore ka sii daayay jeelka ayaa markii ay maxkamadda yimaadeen gobolka Maroodijeex oo dacwadaas qaaday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Ismaaciil Dalmar ayaa waxa boqor Ismaal Buurmadow laga diiday in uu qabsado lawyer xaqiisa difaaca ama arintiisa kala hase yeeshee waxa markii loo diiday uu yiri hadaba isiya boqorka Ismaal Buurmadow ay xildhibaan la socday iyo salaadiin kale ayaa waxay codsadeen in xildhibaan maadaama ay looyaradii ama isaga xaqiisa matalaya boqorka aan loo ogoleen ama aanay joogin la siiyo waqti ay kaga fakaraan ama dacwadda hase yeeshee waxa taa ka diiday gudoomiyaha maxkamadda magaalada gobolka Maroodijeex oo kaasagu mid markiisii horeba amarka sitayba oo xukunka gali hore la soo gaaray ee boqorka lagu xukumi doono waa boqor Buurmadow hase yeeshee markii laga diiday in looyarkii qaab dhinaca boqorka saga matalayay aan loo ogoleen ayaa waxa uu boqorku halka ka sheegay erayo ama ka jeediyay hadal uu gudoomiyaha u jeediyay oo leeyahay sidani macdaalad ba sida cad inay isdifaaco muwaadin ayaan ahay xaq baan u leeyahay isagoo markuu erayada yiri ayuu gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu arinta ku gacan sayray hase yeeshee boqor Ismaal Buurmadow iyo xildhibaanka la socday oo halka hadal la hadlay ayaa waxa hadal qaatay boqor Ismaal Buurmadow oo gudoomiyaha weydiiyay su'aal ah xukunkayga ma hore ayaa loo soo gaaray xukunkayga waa la soo gaaray waa go'aan baa laga soo gaaray waa sidaa waa lagu soo yeedhi ku dhawaaq hasayaha maxkamadda Axmed Ismaaciil Dalmar oo ka markii horeba qaabka jujuubka oo muudid xitaa ayaa gali hore halka kala soo baxay xukunkadii madaxtooyada uga soo dhiibay Muuse Biixi Cabdi iyo wiilasha uu adeerka u yahay gaarhaan agaasimaha Cali Bile ayaa waxa halka ay kala soo bixeen jeebka 3 sano hase yeeshee waxa uu haddana gudoomiyihii oo qaab cadaalad darro u dhaqmay hase yeeshee gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ah isagu mid had iyo jeer mas'uuliyiinta gacan saar leh taas oo ah qof aan isagu cadaalad qaadin laakiinse hadba qofka kursiga ku fadhiya dhinaciisa u xagliya waa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu halka ka sheegay in 2 sano uu ugu daray isaga maadaama uu cadaaladda uu ku sheegay ama uu isaga ku tilmaamay mid xukunka loo soo dhiibay oo loo yeedhiyay ayaa isaguna 2 sano ku darsaday halkaas ayaa boqor Buurmadow lagu xukumay 5 sano hase yeeshee boqor Ismaal Buurmadow ayaa waxa halka loo dhaqmay si aad xun balse daawadayaal waxa la yaab kale xukuumadda uu garowleynka ka yahay ama madaxweyne Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa boqor Ismaal Buurmadow socdaalka lagu haystay ee ku tagay magaalada Boosaaso halkaas oo caleemasaar uu ka qayb galay lagu caleemasaarayay deegaanada magaalada gaar ahaan Boosaaso oo ka dhacday beeldaashiya halka lagu caleemasaaray oo ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa waxa boqor Ismaal Buurmadow socdaalka kula wehelinayay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland ahna Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo isku beeliyihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaar ahaan ayaa isaguna qayb ka ah socdaalka hase yeeshee xildhibaan dhan oo guurtida oo
doraato uu Saleebaan gudoomiyaha aqalka guurtida uu ka joojiyay shaqada taas ayaa waxa la yaab leh waxa uu Muuse Biixi u soo xiri waayay kaas laakiinse Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu dalabaad kan uu boqor Ismaan Buurmadow ku haysto waxa arintiisa xadhigiisa ka dambeeyay dad badan oo kamid ah siyaasiyiin arintaas oo ay la xiriirdo waa sida xogta wakaalada qaybta telefishinka baraaruga ay heshay ayaa waxa ay loo xaqiijiyay oo dad ka gaabsaday magacyadooda in la sheegay ayaa waxa ay si cad ugu cadeeyeen oo ay sheegeen in boqor Ismaan Buurmadow lagu haysan socdaalka uu ku tagay Boosaaso ee halka uu ka jeediyay madashii calaamasaarka hadalka laakiin si boqor Ismaan Buurmadow lagu haysto hadalka ah maanta todobaadyadii hore mar uu dhawaan uu ka hadlay xalfad ama munaasabad ka dhacaysay magaalada Hargeysa oo uu madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyay inuu xisbigii kulmiye uu ku soo wareejiyo gudoomiyaha beesha habar jeclo oo uu sheegay boqor Buurmadow mid heshiis lagu galay ama salaadiinta iyo shirki ka dhacay magaalada Burco lagu heshiiyay in marka Muuse kursiga fuulo lagu soo wareejiyo beeshii iyadoo lahayd xisbigan xaq ka ahayd ee aasaaska xisbiga kulmiye kala soo baxday xiligii ururnimada hase yeeshee hadalkaas ayaa la sheegay inuu boqor Ismaan Buurmadow arintiisu la xidhiidho iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo aad u waaweyn oo ku saabsan ragga ku halgamaya gudoonimada xisbiga kulmiye taas ayaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu arintaas ka dibaaqayay oo aan iyada laftigeedu taasi ahayn mid laftigeedu ay tahay mid calaamasaarkaas halka ka dhacay ka qayb galay ee laakiinse ay tahay xaqiiqda hadalka uu boqor Buurmadow uu ku dhawaaqay ee ah in lagu soo wareejiyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye beesha habar jeclo oo Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay wasida boqor Ismaan Buurmadow maanta uu beenta ka sheegay in la gaaray xiligii beesha lagu soo wareejin lahaa maadaama iyaguna ay saasoo kale Muuse Biixi markii madaxweyne Silaayo ku guuleystay talada uu 40 casho kadib uu ku wareejiyay gudoonimada xisbiga kulmiye hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinta ka xanaaqay rag kale oo kamid ah xisbiga kulmiye gaar ahaan gudoomiyaasha qaar ayaa la sheegay in laftigeedu arrinka boqor Ismaan Buurmadow ay u arkayeen isagu mid ay soo diray wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi inuu ka dambeeyo boqor Ismaan Buurmadow oo isagu hadalkan soo dhiibay ayaa arinta Muuse Biixi iyo kooxdiisa u arkayaan taasina waxa ay sababtay xadhigan boqor Ismaan Buurmadow waa xadhig siyaasadeed ee maaha socdaalkan sababtoo ah Muuse Biixi Cabdi muxuu soo xiri waayay xildhibaankan in madeerka yihiin ee aqalka golaha guurtida hadda wakaalada baraarug heshay ayaa waxa kale oo ay hoosta laga xariiqay oo la sheegay in suldaanka beesha ciida gale Suldaan Cabdilqaadir maalintii hore uu lahaa boqorka alla xidho iyo salaadiinta kale ee iyaguna lahaa boqorka Buurmadow alla xidho ee Buurmadow la xiriirinayay inanta la xidhay ee nimco qorone ayaa waxa la sheegay in Suldaan Cabdilqaadir iyo salaadiinta kale ay ka dambeeyaan oo ay soo isticmaaleen waa xukuumadda Muuse Biixi oo uu ka dambeeyo suldaankan welina gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga kulmiye Jaamac Shabeel iyo rag kale ay iyagu arintan ka dambeeyeen suldaankaasna iyagu yiraahdeen intaa dheh oo sidaa u hadal laakiinse arintu waa sidaa oo salaadiintana waa la soo diray oo lacaga la soo siiyay sida ay iyagu uga dhigaan boqor Buurmadow bidambi galay in Cabdilqaadir waxa ka dambeeyay xukuumadda oo soo isticmaashay